qoraalkan kooban ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka wadaniisa markana uu ku saxan yahay xogeyaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxaa si weyn loogu bogaadiyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxaana qoraalkaasi warbaahinta u akhriyay Barkhad Taama Xirsi Batoon xogeyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadani maanta way bishu tahay 2 May 2018 maalin arbaca waxaa warmurtiyeed uu xisbiga wadani ka soo saaray tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweynaha maamul gobole ee uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar kuna saabsanayd tirtiridda takoorka warmurtiyeedkan waxaa ku saxeexan xogeyaha guud ee xisbiga Khadar Cabdi Xuseen wuxuu ku bilaabmayaa warmurtiyeedku xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay sinaanshaha bulshooyinka taasoo ku salaysan shareecada Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah heshiisyada iyo mabaadiida guud ee bulshadu wada gasho xisbiga wadani wuxuu ku diirsaday tallaabadii geesinimada lahayd ee uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya qaatay ee ku saabsanayd isdhexgalka midaynta bulshada deegaanka wada degta bulshada dhibta takoor sheegata iyo kuwa laga sheegtaba gaar ahaan bulshada gaboobay taasoo ku saabsanayd dhinaca guurka iyo nolosha kadib markii uu madaxweynuhu fududeeyay guurka dhalinyarada labada dhinac ee bulshada deegaanka isla markaana uu dhisay guryo ay ku wada noolaadaan qoysaska uu guurkooda yagaleelay oo ka kooban 30 qoys iyo 30 koodii guri isagoo madaxweynuhu bulshadaas takoorka lagula kacay aan diinta iyo dadnimada ku salaysnayn siiyey xukuumaddiisa ka siiyey wasiir buuxa taasoo dareenkooda qofeed iyo deegaankoodaba sare u kicinaysa tallaabooyinkan oo dhammi waxay wax weyn ka tari doonaan sidii mid looga noqon lahaa tirtiridda nooc kastoo takoora oo bulshooyinka Soomaaliyeed ka wada dhex jira tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo badani waxay ka mid ahaayeen qorshihii barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani ku jiray waxaanu xisbiga wadani sii wadi doonaa hirgelinta howlaha lagula dagaalamayo takoorka diinta iyo dadnimada aan ku salaysnayn markuu talada dalka ku guuleysto waana mabda' uu aaminsan yahay hoggaankiisa sare iyo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga wadani inay ummaddu mid tahay oo ay mid ku tahay la dagaalanka takoorka iyo sinaanshaha ummadda ugu dambeyntii xisbiga wadani wuxuu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada culimada aqoonyahanka ganacsatada salaadiinta waxgaradka haweenka inay berber istaagaan tallaabooyinka noocan lagu tirtiraya takoorka oo ay gacan buuxdana siiyaan cid kastoo qayb ka noqonaysa hirgelinta howlaha uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu ku dhiiraday war saxaafadeedku wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa cid kasta oo diyaar u ah in howlahaas la dagaalanka takoorka qayb ka noqoto inuu xisbiga wadani garabkooda taagan yahay wabillaahi towfiiq allah mahadle waxaa ku saxeexan war saxaafadeedkan Khadar Cabdi Xuseen xogeyaha guud ee xisbiga wadani oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.